وعنا وناكسن داود يال إدلكين هبين وناكسن سود وهذا صاحب يالا نديسو قدبية ورا دقدقة sida ay tilmaamayaan wararka macluumaadka aan ka helayno xuduudda ay wadaagaan Djibouti iyo Somaliland diyaaradaha dagaalka Djibouti ayaa goordhow waxay soo galeen hawada magaalada Boorama iyo aaga tuulada Xariirad yaani xuduudda xogaha la helay waxay tilmaamayaan in jamhuuriyadda Djibouti ay si weyn uga carootay in Somaliland ay martigeliso koox argagixisa oo ka tirsan canfarta dalka Djibouti ka dagaalamaysa diyaaradahan waxa la sheegay laba kamid ah inay yihiin kuwa qumaatiga u kacay ee la yiraahdo helicopterka halka hal diyaarad la ii sheegay inay tahay mid kamid ah diyaaradaha waxbasaasa ee raadeerada ka dhunta Somaliland ilaa hadda kama aysan hadlin laakiin xogtan helayna waxay tilmaamaysaa in Cabdiraxmaan Cirro oo goordhow shir degdeg ah iskugu yeeray dhammaan ragga saraakiisha ah ee militariga jamhuuriyadda Somaliland isagoo amar ku bixiyay in tallaabo degdeg ah laga qaado Djibouti warbaahintana lala hadlo laakiin ogow ragga saraakiisha ah ee uu yeeray Cabdiraxmaan Cirro iyo Cabdiraxmaan Cirro laftirkiisuba inta badan waxay ku safraan oo ay haystaan baasaboorka jamhuuriyadda Djibouti wayna adkaan doontaa in rag saraakiila ama wasiiro ama xildhibaano intay warbaahinta hor istaagaan inay dhaleeceeyaan Djibouti diyaaradahan waxaa la sheegay inaysan wax duqeymaha fulin laakiin dadka deegaanka cabsi xooggan ay geliyeen tuulada la yiraahdo Xariirad tuulada la yiraahdo Durdur tuulada la yiraahdo Xuseen Jiddi tuulada la yiraahdo Cabdiqaadir tuulada la yiraahdo Heemaal iyo deegaanka la yiraahdo Looyacade oo ku yaala xeebta lagu hayo oo xeebta ku yaala ceelgaal oo iyana xeebta ku yaala dhammaan deegaanadaas waxaa la sheegay in guuxa diyaaradaha si weyn looga maqlay xaaladdu markii halka joogto waxaa la sheegay dhowr mar oo kala duwan in Djibouti ay sidoo kale waraaqada digniin ama meelaha qaar ay ku daadisay iyada oo shacabka Somaliland loogu baaqay inay ka fogaadaan meelaha ay ku arkaan ku soo wargeliyaan kooxda canfarta si aan idin sheegay laba sargaal baa laga baadi goobaya mid madaxa maaliyadda canfarta yahay midna uu yahay ninka amniga qaabilsan gobolka canfarta oo Djibouti dabcan ciidamadooda ay dagaal kula jiraan iyadoo halka xaaladdu ay joogto ayaa la sheegay in koox canfar ka tirsan ay weerar ka fuliyeen gudaha jamhuuriyadda Djibouti kadibna ay soo baxsadeen oo ay u soo baxsadeen dhinacan iyo Somaliland waliba xuduudda taasoo keentay in caro xooggan arintaas ay ka dhalato warar haddaba iskhilaafsan oo soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in saacadihii la soo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyada gobolka ka socda iyada oo wararkan heleynana ay tilmaamayaan in jamhuuriyadda Djibouti ay rag saraakiila u sheegtay in ay qaadayso tallaabooyin isla markaana ay ka hortagi doonaan wax walba oo ay u arkaan inay caqabad arrintan ku tahay haddii Somaliland iyo Djibouti dabcan gooda isdaraacna dabcan labada dhinac midna uma wadaagsana oo dabcan xuduud weyn bay wadaagaan dhinacyadu waxaana dad badan ay aaminsan yihiin in caqliga iyo miirku uu shaqeeyo isla markaana la joojiyo wax walba oo xanafa oo keeni kara in dhinacyadu ay si kala fogaadaan Djibouti dhowr jeer waxay sheegtay in wada dhalashada iyo walaaltinimada ay ilaalinayso laakiin dhinaca Somaliland aan taas laga tixgelinayn waxaana xogahan helayna ay tilmaamayaan in jamhuuriyadda Djibouti ay si cad u sheegtay in ay dhankeeda qaadayso tallaabooyin haddii gacanta loo soo gelin waayo raggan ka tirsan canfarta ee lagu tuhmayo in ay ku dhumaalaysanayaan dhinaca xuduudda waliba xuduudaha deegaanada aan soo carabaabay intooda badan waxaa la ii sheegay oo warar aan helay ay sheegayaan in Xariirad iyo Cabdiqaadir iyo Xuseen Jiddi iyo Heemaal iyo Habaa shanta deegaan ay raggan canfarta ku sugan yihiin taasi oo dad badan ay ku sheegeen inay tahay waxa ugu weyn ee hadda ay dhinacyadu qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah lagana cabsi qabo in face to face ay isku dagaalaan ama toos ay isku dagaalaan ciidanka Somaliland iyo kuwa jamhuuriyadda Djibouti si walbaba ha ahaatee xogta la helayo waxa ay tilmaamaysaa in jamhuuriyadda Djibouti ay si cad dhawaan u sheegtay inay qaadayso tallaabooyin dheeraad ah iyada oo rag saraakiila oo aan la hadalnayna ay warbaahinta u sheegeen in marba marka ka dambaysa ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo xaaladda uga sii daraya sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan bil ka hor sidan oo kale Djibouti ayaa uga digtay Somaliland inay martigeliso kooxo argagixisa ah oo dalkeeda laga baadi goobaya kuwaas oo la sheegay in marba marka ka dambeeya dhankooda tallaabooyin ay qaadayaan isla markaana xaaladda ay uga sii darayaan si walba ha ahaatee lama oga in ciidamada Djibouti iyo kuwa Somaliland ay gooda isdari doonaan laakiin xalka ugu dhow hadda waxa waaye sida dad badan aaminsan yihiin in wada dhalashada iyo walaaltinimada la ilaaliyo isla markaana wixii xanafa
oo dhibaato u keenaya jamhuuriyadda Djibouti iyo Somaliland meel la iska dhigo ila daawada markana muuqaalkan oo aad u xiiso badan deegaankeena waxa ku dhacayay khiyaano doorasho oo soo jiitamaysay muddo 20 sanadooda ilaa 2005 laga wixii ka dambeeyay doorashada khiyaanadaasi waxay xeer baarlamaanka maray oo ah in doorashooyin ay ka dhacaan degmooyinka dhiida ah oo aynaan doorasho gelin ilaa iyo arrinta xal loo helo inaynaan doorasho dambe gelin iyadoo xal loo helo konton kunoo codoo aan dakhlina inala lahayn maamul aan inala lahayn matalaad deegaan aan inala lahayn baa matalaadii Hargeysa inagu haysata anuu ugu soo badheeray inuu dhalinyarta la wadaago baahiyaha deegaanka qabaan waxaan soo jeedinayaa in ragga kalena kaga daydaan anigoo waxaan qabaa soo jeedin laba ah deegaankeena waxa ku dhacayay khiyaano doorasho oo soo jiitamaysay muddo 20 sanadooda ilaa 2005 laga wixii ka dambeeyay doorashada khiyaanadaasi waxay xeer baarlamaanka maray oo ah in doorashooyin ay ka dhacaan degmooyinka dhiida ah marka ay doorashooyinkaasi ka dhacaan degmooyinka dhiida ah waxay inaga go'aya cod bari ah oo imaka Hargeysa ku soo dhaca oo aan dakhligiisa iyo maamulkiisu halka ka tirsanay oo ka yimaada gaashaamo agtiisa iyo mid ka yimaada degmada Faraweyne sida awgeed degmoodii doorashadii degmada Hargeysa cod ka baxsan ba had iyo jeer codadkeedii iyo xildhibaanadii matalaadeena lagu liqaa sida awgeed maadaama doorashadii dib loo dhigay imakana matalaad ayna deegaanka ku lahayn waxa wanaagsan in si cilmiyeed inta loo wajaho qoraal la diyaariyo dawladda la hor dhigo la yiraahdo degmooyinka dhiida ah doorashadoodu ha madax banaanaadaan si inta degmee Hargeysa ka kooban tahay doorasho xor oo xalaal ah u galaan arrinta waxaan qabaa in la cilmiyeeyo adiguna hoggaanka aad qaadato dadkuna qoraal rasmi ah oo fiican oo faahfaahsan oo legal dhisan oo constructive ah oo dood rasmi ah inaynu u gudbino hay'adaha qusayso oo aynaan doorasho gelin ilaa iyo arrinta xal loo helo inaynaan doorasho dambe gelin iyadoo xal loo helo konton kunoo codoo aan dakhlina inala lahayn maamul aan inala lahayn matalaad deegaan aan inala lahayn baa matalaadii Hargeysa inagu haysata deegaankeenna waxaan xus ogaataan qof kastaaba ha ogaado inaan hal cod inaga go'ay hal cod inaga go'i maayo laakiin dadka inala dega ee maanta kulle xildhibaan labaad soo bixin waxaad ogaataa wuxuu u soo dhaca cod Daar es Salaam ka yimid xeebta Sayla agteeda cod Faraweyne ka yimid cod ka yimid gaashaamo agtiisa sida awgeed waa inaynu go'aan qabiileed waa inaynu ku qaadanaa adiguna leedinka qaadataa waa talada soo jeedintayda talabaad bilaadmigu siyaasaddu hadba waa sida loo nool yahay Somaliland waynu dhisannay waa dadkeennii waa dalkeennii waxay halgan iyo nafba waynu ku bixinay sidii aynu rabnay looma darawalinayo waxay ahayd inaynu hadba ciddii karti leh ee qaranka guud u adeegaysa in la doorto dadkana wax loo qaybiyo mar haddii wasiirada caaqil la noqdeen deegaankiina noqday ilaa bandhiwalihii ugu hooseeyay uu matalayo reer matalayo waxaan u malaynayaa haddaynan si shafaafiyad leh hadal cad oo go'aan cad ah aynaan ka yeelan matalaadda deegaanka Hargeysa ee maxkamadda leh madaarka leh dhakhtarka leh oo go'aan reer aynaan ka soo saarin weligeed waynu cabanaynaa waxaynu leenahay haddii inanka maxkamadda fadhiyaa uu adeegay sidii aynu rabnay looma darawalinayo waxay ahayd inaynu hadba ciddii karti leh
ee qaranka guud u adeegaysa in la doorto dadkana wax loo qaybiyo mar haddii wasiirradii caaqil la noqdeen deegaankiina noqday ilaa bandhiwanihii ugu hooseeyey uu matelayo reer matelayo waxaan u malaynayaa haddaynan si shafaafiyad leh hadal cad oo go'aan cad ah aynaan ka yeelan matalaadda deegaanka Hargeysa ee maxkamadda leh madaarka leh dhakhtarka leh oo go'aan reer aynaan ka soo saarin weligeed waynu cabanaynaa waxaynu leenahay haddii inanka maxkamadda fadhiyaa uu adeegay sidii aynu rabnay looma darawalinayo waxay ahayd inaynu hadba ciddii karti